السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دماتي مولا ليال السودو هذا وحن ما ترابينا مربحين نكسيو سوق تركيا برنامج لدهو عن دور يتوان بلاد كهور عن سكريهان عن أساسي عن وطلق قلي إن تدوينها أي معاملة معاميش الصومالية إذا كجاء ديكتان تركيا وحياله كون عكسين يهي إدل كينان اللي غشقي سنكرو هديتها وحياله كفي عن يهي سيدا قلب كبيرها قلب كمشاريع ده الشنيدة ماشينوين كماشينه ده السريد لغو سو سارو محيا هاي ده هدو إلهي كورو يهي داركا وداركا عرور تيسوكو تشيرا يو داركا ديد كواوين كارغو يدا وبحا تشاكوتي كينيا مقدشو بربرا ميرها سودان غادا وحيا لبادن ايا ما شاء الله نوقب سومي وحيا ان شاء الله ربعنا مربحين يو تسالوين ان مقال كان ان كسي يو داد كانوا ديگني وحيا لها نويبيني ان شاء الله ان شاشد اي سورد ان يدين سو سارو سيدو كلا انتين مقال كان قد قلين وحان جعلان لها ان اللايك سارتان سيدو او داد بادن او سي غادو ايا ان جعلان لها ان اللايك سارتان ان شاء الله دو الهي رادو suuqa turkiga shirkadda online ka ah ee wadanka turkiga aan imbuddo badan hadda aan ku noqnoqonayay dadka Soomaaliyeed waxyaaladan waa aan uga raadinaynay badeecadahaas waxa kamid ah mashruuc badan oo dhanka la xiriira qalabka hadii noqoto dhismaha qalabka shinnida qalabka beeraha greenhouse ka systemyada drip irrigation ka ee dharka caruurta iyo carweynka lagu gado oo kale ee barnaamijka mashiinadii lagu soo saaray saliida oo aanu dirnay gobolka Gedo aanu dirnay Beledweyne aanu dirnay Hargeysa aan gaarsinay Laascaanood oo mashiinkii saliida lagu soo saaray hadii noqoto looska asaas warka ka aragtaan aan dalkii aan geynay waxyaalo badan ayaa jirtay Ilaahay noo fududeeyay insha Allah ina macaamiisha Soomaaliyeed aan ugu adeegno waxaan rabaa inaan tusaale uga soo qaato macaamiishaas waxay kala joogan Holland Ingiriiska Mareykanka and Sweden and Allah musta'an maso koobi karo dalal badan Ilaahay khiraas siiyo ayaka iyo dalka gudihiisa dad badan wax ka soo dalbaday ayaa jiray oo loo geeyay mashruucyadoodii loogu diray hadaba mashruucdan dadka ugu badan ee macaamiladii ugu wanaagsanaa waxa kamid ah walaal Soomaaliyeed oo nin dhalinyaro ah oo ka shaqeysta wadamada Europe mid kamid ah oo kanaalka ku xiran aad iyo aad u qiimo badan aad iyo aad masha Allah la tacaabisay macaamilkiisa iyo tacaamilkiisa iyo sida uu caasimada go'aanka ugu leeyahay inuu barnaamijkiisa hirgeliyo mashruucyada greenhouse kamid ayuu daawaday in kanaalkan kaga hadlo ka badii abirradi ay soo bandhigaynay ee 40 by 30 diga ahaa ee greenhouse ka ayuu soo dalbaday laba xaba waxaan u diyaarinay barnaamijka designka mashruuciisu noqonayo habirahan dhererka intii la eegay biraha galaya ee qalabada uu baahan yahay filterkii biyaha uu raaciyay xagagii qudarta siligii beerta systemkii oo dhan mashruucii oo dhan ayaan u dejinay waan u qiimeynay waan u dirnay lacagtii ayuu soo dirsaday muddo 10 cisha ama 7 days ah ayaa mashruucii si loogu diyaariyay walaalkan sad aragtaan tigil ayuu soo buugareystay Turkiga ayuu noogu yimi mashruuciisi oo diyaar ah oo wada si u kala xiran installation kiisi oo kaliya la isku xidhayo oo qalabkii oo dhan isugu jira wixii uu ka dhinaa oo markaana Turkiga isagu ka gatay wixii kale uu naga soo dalbadeena oo meesha ku tirsaday haday noqoto shabagii greenhouse ka gishay netkii haday noqoto birihii greenhouse kaas galayay galvanized ka ahaa and xalaysanayn haday noqoto systemki drip irrigation ka haday noqoto systemki biyaha wasakhda ka reebayay filtration ka oo dhameystiran oo nooci waaweyn ah haday noqoto siligi beerta nidaamki oo dhan ayaan u dejinay marka beertiisa ugu baahnaa designki oo 3D ah oo ma aragtay draft isagoo finalized ah ayaan siinay marka alxamdulillaah anaga container ugu rarnay mashruuciisaas ayaan dhaw wuxuu ka degaya gobolada dalka mid kamida ayaa containerkiisa ku sii socda waxa kamid ah oday kale Soomaaliyeed oo isaguna hadda dalka uu sii socdo oo aad khabiir u ah oo ma sha Allah cilmi badan u leh dhanka wax soo saarka beeraha iyo xoolaha oo isaguna system drip irrigation ah iyo caagaga qudarta lagu qaado iyo qalab kale oo aad iyo aad u muhiim ah dhanka beeraha aan u diyaarinay gabar Soomaaliyeed iyaduna oo ma sha Allah wadamada Yurub mid kamida joogta oo iyaduna aan u diyaarinay qalab laba greenhouse saddex greenhouse meelaha ku siman
caagaga khudaarta guryaha loogu beero, siidharkii khudaarta oo aada ugu quality sareeyo, 1000 xabo u xidhan oo ay tahay noocyo kala duwana, hadday tahay tamaandhadii, hadday tahay khiyaarkii, hadday tahay ayu nooc siirkay soo dalbatay ah. Waxaa ka mid ah dadkan u adeegnay dad haysta beeraha, hadda waad ogtihiin ku dhow webiga Chuba iyo webiyaasha maaragtay Shabeelle, oo lowskii iyo sinsintii iyo yacni waxyaalihii makiinadii saliidda oo kale u baahan inay saliiddii soo saaraan ayaan makiinadii sadaratanada oo package garaysan aan u dhoofinay oo dalka gudihiisii aan ugu dirnay. Oo markaa maaragtay saliiddii lagaga soo saaray, hadday lows noqoto, hadday xabad sooda noqoto, hadday sinsin noqoto, waxaa ka mid a mashiinkii calafka xoolaha kanaalka kusoo bandhignay ridqayay, oo aad aragtaan inuu anaaniguba gatay oo geelayaga loogu jarjaro, markaa hadday noqoto balkii, hadday noqoto caleemihii, waxyaalihii waa ka isagoo dalkii yaalla iyo isagoo Turkiga yaalla aan dalka u dirnay. Waxaa ka mid a haduu ilaahay ku roon yahay qalabkii maxay ahayd sibidhka iyo dhismayaasha iyo bulukeetiyada jaajuurka lagu diyaarinayay oo la rarnay oo Muqdisho isagana laga dejinayay, qalabkii shinida oo mashhuura saxaaradihii leh, yani waxyaalihii joogagii waxyaalahan mashruuci aan kaga hadalay shinida halkan aynu kusoo dejinayaa leh ayaan isagana aan dalka gudihiisii aan u dirnay aan ugu iibgeynay. Waxaa ka mid a ugu dambeeyey mashaariicda aan dalka gaarsiinay system drip irrigation oo beer isu furan oo dhul weyn ku taalla oo degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ku taalla, oo tamaandhada lagu beeray yaanyada saad aragtaan systemkeedii, intaas oo rool oo drip irrigation ah oo materialskoodii filteradii wax kasta tubki wixii lagu xidhay oo dhan wata ayaan uga dirnay Turkiga alxamdulillaah. Sanadkan uu gaaray waad aragtaan maxay ahayday beertii loo raray khudaarta laftirkeeda beertii kasoo baxday oo ku taalla. Marka alxamdulillah waxaan odhan karnaa waxyaalo badan oo dadka Soomaaliyeed halkaas uga fududa, hadday noqoto qaar u baahnaa dharka, carwooyin dhar hadda dalka gudihiisa ka furan oo dharka loo adeego oo dadka loo soo iibiyo, dad xataa Turkiga gudihiisa aanu kala furnay dukaan dharka caruurta lagu gado ayu nooc ah saad ka aragsaan halkan. Marka si mashaariicdan loo hirgeliyo, badi waxaan meeshan 10 bilood aan dadka u adeeginay aan ka bartay 85% dadka yacni dadku diyaar ma aha. Waxay dadkeenu yacni jecel yihiin inay qiimayaal ogaadaan, xog helaan keliya. Waxaa laga yaabaa qofkii isagoo sanadka bacdi aan soo diyaar garoobin inuu maanta oo dhan ku wareysto. Waxaa jirta mashaariic $100,000 aan qiimeynay oo la xidhiidha warshad dhagxaanta riqdiiqda oo jabisa. Mashaariic waxaa jirtay yacni maxay ahayday aan qiimeynay oo digaaga la xidhiidha. Mashaariic waxaa jirta inta mashruuc aan qiimeynay dhismayaasha la xidhiidha qalabkooda, inta mashruuc aan qiimeynay oo haba yaraatee markii qiimihii la gudbiyey qalabka beeraha oo wareejin ah, intaasoo yacni intaasoo boqol oo greenhouse, intaasoo boqol oo waraab, intaasoo waxa aan qiimeynay. Oo dadkii hadhowta markaad wixii u dadaashid usoo qiimeysid, tiimkii aad u dirtid diyaarad goolba wixii lagu warshadeeyay ay diyaarad u qaataan, taxi ay qaataan, hadhowta wixii markii loo soo qiimeeyey leh waan soo diyaar garoobeynaa, waan soo tashanaynaa, aan dib loo arkay. Laakiin alxamdulillah dadkan hadda u adeegnay aan adeegooda soo xusay oo dhan waxay ahaayeen dad 100% diyaar ahaa oo keliya isla markiiba lacagtooda soo dirsaday. Haddii alaabtooda Turkiga gudihiisa kula wareegayaan oo ay ku raranayaan yimi alaabtoodii rartay oo si life u soo arkay naqshadii proposalkii markaan u dirnay, alaabtoodiina la wareegay iyo qaar alaabta dalka gudihiisa ay ku gaadhay oo sidaa maaragtay container loogu saaray ama Berbera haato ama Muqdisho haato ama Jabuuti haato ama dowlad deegaanka haato, meel kasta oo markaa Soomaali ay maaragtay ganacsi ka rartay aan ku gaadhsiinay. Marka insha Allah walaalayaal, waxaan filayaa dadka ugu badan ay hadday la soo xidhiidha arrimaha greenhouse-ka xiiseynaya, greenhouse-ka mashaariicdiisa iyo qalabadiisa muhiimka PDF-kaas aan idin ku diyaariyey. Qofkii raba ee iibsada waa qof aan waqti lumiso socon, waan ogahay mashruuc kastoo greenhouse u baahan yahay anaa u soo qiimeynaya, anaana iibkiisa insha Allah la fududeynaya. Waxaad ka gadan kartaan linkigan hoose ugu sarreeya iyo lambarada shaashadda ku qoran. Qofkii u baahan ay khidmadiisa diyaar u ah, ee u baahan tiimkayaga mid ka mid ah inuu u tago warshadii dharka, warshadii furniture-ka, warshadii daawooyinkii, waxaad u baahan tahay haday jiraan
linkigan baad ku dhufanaysaa adigoo wixii aad u baahan tahay, qiimihiisii, wax kasta intaad dirsinaa doonaysay, detailkii oo dhan, iyo lambarkaagii, emailkaagii, linkigan aad igu reebaysaa, aan commentigan soo dhigayo iyo qaybta descriptionka. Insha Allah muuqaalkan muuqaal ku xiga intaan la kulmi doono. Walaalkiin Sikiriye Cabdilaahi, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.